assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mar kale waalkiin mahdi miicaad. Hadii jeer markaan videoyaasha soo geliyo aan kaga hadlo ama website-ka ama graphic design-ka, cid kasta waxyaabooyinka dadka qaarkood isweydiinaya waxa weeyaan ma shahaada loo baahan yahay, ma iskuulkii baan ma galaya, ma computer science baan bartaa, xataa hooyooyin iyo waalidayaa la soo hadlay igu leh ilmahayga imaku secondary ama high schoolkii ama jaamic iskoolkii hoose imaka dhammaynaya, markaa wuxuu galayaa jaamicaddii, markaa ma computer science baan ayaan ku daraa. Waxaasoo dhan waxa muhiimadda idil isku weydiinayo waa shay kayataan umaleynaya. Shayga waxa weyaan mustaqbalka, haddii Ilaahay dhaahdo markuu qofkan jaamicadda ka baxo, shaqada uu heli doonaa ma shaqo uu heli doonaa mise shaqo ma heli doono, shaqadan uu heli doonaa lacag wanaagsan may tahay mise ma aha. Haddaba su-aasha ugu weyn waxa weeyaan ma shahaada loo baahan yahay inaad wax qabatid, mise skills iyo aqoon iyo xirfad baa loo baahan yahay? Marka maanta videoga waxaan rabaa inaan ka hadlo waa laba shay, waa skills iyo diploma, ama diploma iyo skills deh, oo diplomka jaamicadda laga qaadanayo iyo xirfad aad garanaysay. Xirfaddu had iyo jeer maanta website-ka iyo graphic design iyo waxyaabooyinka technology-ga waa la baran karayaa adiga oo jaamicad ka soo bixin, ama jaamicad baad uga soo bixi kartaa, labaduba way jiraan. Haddaba labadaa keeba wanaagsan? Su-aasha daraaddeed ayaan waxaan u kala qaybi doonaa ilaa shan qodob. Shan qodob baan kaga hadli doonaa waalkayow ama walaashay, waxaad u baahan tahay inaad shahaado qaadatid si aad mustaqbalka ugu shaqaysid, ama wax fiican aad heshid, mise waxaad u baahan tahay xirfad inaad baratid, aqoon inaad baratid. Haddaba shantaa qodob ila tiri. Ta ugu horreysa waxa weeyaan horta how long it will take inaad shahaado qaadatid iyo inaad xirfad aad yeelatid, xirfadaayo technology weliba ku saabsan. Nin kastaba mawduuciisa muu ka hadlaa, anigu waa wixii technology iyo IT wixii ku saabsan. Maanta haddii aad rabtid waqtiga mise qaadanaysa lagu barto video ku horreysa waxaan kaga soo hadlay 20 saacadood inaad wax kasta aad ku baran kartid 20-ka saac ee u horreysa, haddaad daashid inaad wax ku baran kartid. Video mar horna waxaan kaga soo hadlay haddii aad qaybisid 7 inaad wax ku baran kartid. Haddaba shahaada marka la rabo waxay kaa dooni jaamicadda inta ugu badan waa 2 sano oo iyaan umaleynaya, ta ugu yari qaar baa 3 sano, qaar baa jira 4 sano master iyo wixii ka sarreeya. Marka la eego imisay qaadanaysaa shahaadu, waxay qaadanaysaa okay shahaada halkan iraahdo skillsna xaggan aan iraahdo, si hadhow tolo markaan gacanta ka hadlayo aanu xasnaado inaan ka hadlayo diplom, halkana ina skills. Shahaada waxaan idhibeyd waxay qaadanaysaa 2 sanado ugu yaraan 3 sano 4 sano, laakiin diplomku maxaa, laakiin skillska ama xirfadood baratay imisee qaadanaysaa? Xirfaddu aday ku xiran tahay. Haddii aad buug soo iibsatid waa buugga intaad dhammaynaysid, haddii aad YouTube iyo tutorial dad doonaysa inaad ka baratid waxay ku xirantahay YouTube-ka intaad ka dhammaynaysid. Marka waqti ahaan skillska ood barata ayaa ka waqti yar diplomku ama shahaada jaamacadda laga qaadanayo iyadu waxay qaadanaysaa waa muddo aad u dheer. Ta kale qiimaha ku xiga waxaan waa costiga, lacagta mid kastaba imisa ku baxaysaa? Shahaada jaamacadeed si aad u qaadatid qiimaheedu ma sahlana, qiimaheedu waa qiimo aad iyo aad u farabadan. Waxay ku xirantahay jaamacado iyo ku xirantahay ama dalka joog ama dibadda joog, laakiin waxay ku xirantahay jaamacadda. Laakiin waa 2,000, 3,000, 5,000, qaar baa 50,000, qaar baa 100,000 soo maaha, weliba qaar baa 200 iyo xugaa Maraykan waxay kaa soomeyna, qaar ayaa 3 sano ama 4 sanadood ilaa kuu gaadhay 200,000 oo dollar. Skillska laakiin imisa ku qaadanaysaa? Skillska marka aad baranaysa kaba soo qaadi, marka graphic design skillskeeda rabtaa inaad dhigto, marka ugu horreysa waxaad kaga bilaabi kartaa, si mar hore aan soo sheegayba, waxaad kaga bilaabi kartaa YouTube-ka. YouTube-ka qiimihiisu imisa waa 0. Waxaad ku xigsiin kartaa paid course, qaar aad lacag bixinaysid, kuwaasoo miiran ama Udemy Tech ama website kale ka qaado. Marka iyaga qiimahoogu had iyo jeer waxay ku xirantahay kolba intii ay ku siinayaan. Marka qiimahan haddii la eegana
skillska ood baratay iyadoo lacag fara badan kaa ma qaadanayso. Ta kale saddexaad waxa weeyaan title ama prestige. Haddii la eego maanta macnaha qofka jaamacadda ka soo baxa waxa magaciisa la waa nin jaamiciya, wuxuu qaatay master buu qaatay ama wuxuu qaatay doctor abqadonk waa doctor Hebel ama waa engineer Hebel ama waa maxay kala day aduu waxyaabo in caynkaas nin kastaba marka waa magac baa raaxiga jaamacadda. Laakiin marka halka skillska marka la eego xirfada marka la eego magac ku raacaya ma jiro. Marka magac ku raacaya ma jiro waxa kanta imaka dad baa jira maanta titleka YouTube haysta, YouTuber titleka haysta. Titleka ay mid la bixiyo maaha, waa mid la barto ama mid qof YouTube-kaad soo fadhiisanaysa video baad samaynaysa markaa titlekaagu waa YouTuber. Imaka qof doktor haysta magaciisa waa Dr. Hebel, Engineer Hebel. Marka haddii title haddii la eego skillska wax title kumanisa. Marka haddii aad tahay dadka titlada jecel waxaad ku qasbanaysaa ina aad tagtid jaamicad, ina aad ama online ku dhigo ama physical ut. Laakiin title haddii la eego xagga skillska aad isbaraysid ama online aad ka baranaysid, skillska xagga title ma jiro. Ta kale afraad waxa weeyaan sida shaqada loo helo. Shaqada ma degdeg baa lagu heli karaa mise in muddo ay qaata? Horta qof kasta waxay ku xiran tahay wuxuu bartay. Laakiin wixyaabooyin technology ku saabsan shaqada si loo helay aad iyo aad bay u dhib yar tahay. Waayo waxay u dhib yar tahay waxa weeyaan markaad online-kii markaad wax ku bartay ama adigu aad isbartay, qof aad rabti inaad u shaqaysid waxaa kugu filan oo keliya xataa waa inaad tustid wixii aad samaysay. Laakiin markaad jaamacadda ka soo baxdid, qofku titlekii waad seetaa jaamacadda, master baa seetaa ama waxba seetaa. Qofku markuu skills leeyahay waa tusaysaa qofkii skillskii waxa leedahay, xataa jaamacad bayda haysan. Laakiin kaba soo qaadi marka qof kaa da'weyn adiga ayaa shirkadii baad wala timaadeen. Markaad wala timaadeen waxaa dhici karta inuu salarigaagu inuu adiga kaa sarreeyo xataa haba aad ka aqoonsanaysi. Waayo qofkani shaqada loo baahan yahay ayuu intaa oo sanawad ka soo shaqeeyey. Marka imanka waxaa la rabaa waxa weeyaan waa qofkii skillskii lahaa, waa qofkii xirfadda lahaa. Online markaad ka shaqeynayso mina saasi leh, haddii aad shirkadaha internationalka ama onlineka aad ku tahay shahaada aad haysataa, shaqo saad u heshaa way adag tahay. Laakiin haddii portfolio online aad samaysatay oo aad ku tiraa waka intaasoo website baan sameeyey, way eegayaan. Markaa way suuragal ama way dhici kartaa inaad si shaqo aad degdeg u heshaa. Marka skillsku had iyo jeer xagga shaqada helitaanka degdega isaga ayaa ka degdeg badan. Last point ugu shanaad waxa weeyaan salaarka ama salariga ama qiimaha mushqaayada la qaadanayo. Ta aqliyan haddii la eego qof khibrad leh uu ka lacag banaanayaa qofka kale. Laakiin hadhow toole mustaqbalka long term visionka waxa weeyaan waxaa dhici karta qofkan jaamacadda ka soo baxay ama diploomka haystahay hadduu aad iyo aad u dadaalo waxaa dhici karta qofkan kale inuu ka salary banaani. Taa salaarku minna kuma xinno, kumana xinno skillskana kuma xinno. Waa ra'yiga shakhsiyan isleeyahay, way dhici kartaa inaan ku khaldanaan karo. Laakiin minna kuma xinno, waayo waxaad arkaysaa qof khibrad aan lahayn laakiin jaamacad diploom aad iyo aad u sarreysa sita. Markaa qiimaha uu salariga uu qaadanayo waa diploomka daraaddeed. Maya waxaad arkaysaa qof diploomka uu sito laakiin mishaar yar qaadanaya. Qof waxaa arkaysaa khibrad daraaddeed oo skills ama xirfad uu leeyahay daraaddeed lacag mishaar aad iyo aad u wanaagsan maxaad qaadanaya. Markaa taay kuma xinno, midna kuma xinno. Isaga oo jaamacadima ka yimiday ayuu mishaar fiican qaadan karayaa, isaga oo khibrad loo shirkad meeltiga ayuu maxaad mishaar fiican qaadan karayaa. Markaa waxa mishaarku cidna kuma xin. Markaa su-aasha marka ugu horreysa wax la bilaabayo ay dadku ay jaamicadda galayaan ay isleeyihiin jaamicadda waxaan u galayaa waa mishaar wanaagsan aad qaato, may jaamacaddani mishaar wanaagsan
ama diploomka aad soo qaatay mishaar wanaagsan ku siinmayso. Marka ugu horeysa Ilaahay baa arsaaqada qadaray oo nin kastaba intiisii uu qaadanayo waa kow. Ta kale labaad adigii dadaalkaaga ku xirantahay. Khibrad oo diyaalata oo si wanaagsan aad u dadaashahay qof jaamacad sita iyo qof kaleba waad ka mishaar wanaagsan kartaa. Marka qaraarkaad qaadanaysid qof haddii aad da'yar tahay imankadan khibradda bilow, haddii aad maye da'daadu aad u weyntahay oo mar hore aad sii shaqaysay imankadan khibrada qaarkood ama suuqa qaarkood waad gali kartaa, waad bilaabi kartaa, cidina kaama hor joogto. Maantadan waxaad aad bilowday 2020 ama 2029 ama the next year ama the next after year waxaasoo min waad bilaabi kartaa. Inta hadhow toolna mustaqbalka way dhici kartaa inaad haddii Ilaahay dhacdo aad mishaar wanaagsan iyo lacag wanaagsan aad ku qaato. intaasaan kusoo gabagabaynayaa akhyaarta la socota ee videoga ilaa halka dambe soo gaadhay. waxaan idinka raali gelinayaa baryahan aad iyo aad u mashquulay, marka marmarka qaarkood inuu videodan la soo daaho. marka aad iyo aad baad u raalihanaysiin. waan idin salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. laakiin waan dadaali doonaa haddii la raaday. asalaamu calaykum waraxmatullaah.